kan lixaad ee su'aalaha ugu badan ee faafay haddii islaamku u ogolaaday ninka inuu guursado wax ka badan hal xaas muxuu islaamku ugu ogolaan waayey haweenaydana inay guursato wax ka badan hal nin marka laga hadlayo guursiga haweenka noocyada haweenka ee uu ninku guursan karo waxaa lagu caddeeyey suuratu nisaa suuradda afaraad aayadda 22 ilaa laga gaaro 24 waxaana kaloo lagu sheegay suuratu nisaa aayadda 24 inaysan suurtagal ahayn in la guursado haweenay la qabo taa macnaheedu waxa weeye diinta islaamka dhexdeeda haweenada suurtagal uma ahan inay lahaato hal nin wax ka badan intaanan idiin sheegin sababaha xaqiiqada ka hor malaysta horey waxaa u jirtay yaraansho haweenaydu inay hesho nin hadday haweenaydu awood u yeelato inay hesho wax ka badan hal nin baahidu way sii siyaadaysaa haddaba aan falanqayno waa maxay sababaha caqliyeysan ee islaamku uga xaarantinimaya haweenayda inay hesho wax ka badan hal nin marka ninku leeyahay wax ka badan hal xaas oo cunug u dhasho hooyadiisii aabbihiis si fudud ayaa la ogaan karaa balse haweenaydu haddii ay leedahay hal nin wax ka badan oo ay cunug dhasho waa suurtagal inaan hooyada ogaano balse suurtagal nooma aha inaan ogaano aabbaha dhalay haddii aad rabto inaad cunugaaga ka diiwaan geliso iskuulka oo ay ku weydiiyaan magaca aabbaha waxaa kugu waajib inaad laba aabba magacood sheegto culimmada psychologiga maanta waxay noo sheegayaan xadididda iyo helidda abtirsiimaha labada waalid aad ayay muhiim ugu tahay caafimaadka cunugaya gaar ahaan abtirsiga aabbaha haddii aadan awoodin inaad xadiddo abtirsiga labada waalid cunugaasi wuxuu ka sheegan doonaa dhibaatooyin dhanka caqliga maanta oo saynisku hormaray anigana waan ogahay inay jiraan imtixaano dadka la marsiiyo oo loo yaqaano d n a waa hiddasidahaasi iyo waxyaabo la iska dhexlo oo kuu suurtogelinaya inaad xadidood ogaato waa kuma hooyada iyo aabbuhu iyadoo jirta baaritaanadaas inaan weli la hubin xitaa aan kugu waafaqo in la hubin doono sannadaha soo socda balse arrintaana waa wax gadaal ka dhacay ma ahayn wax hore u jiray tanina ma aha sababta keliya ee ah muxuu islaamku ugu diiday haweenayda inay guursato wax ka badan hal nin sababo kale ayaa jira tusaale ahaan sayniska maanta wuxuu noo sheegayaa ninku inuu dabeecad ahaan u leeyahay inuu guursado wax ka badan hal xaas sayniska maanta wuxuu noo sheegayaa in sababaha isbedelada jir ahaaneed iyo nafsad ahaaneed ee ku imaanaya haweenayda hal bil gudaheed aysan awood u lahayn inay gudato dowrka wax ka badan hal xaas isla waqtiga iyadoo ninku awood u leeyahay inuu guto dowrka wax ka badan guursashada hal xaas isla waqtiga intaa waxaa dheer haddii haweenaydu leedahay wax ka badan hal nin ama wax ka badan hal lamaane haddii qaarkood qaarka kale xitaa daacad u yihiin weli ma aysan suulin halkaa inay ka jiraan khataro waaweyn oo haweenayda ku asiibi kara cudurrada gudba ee jinsiga marka xigtana suurtagal inay tahay inay u laabtaan oo ay ku dhacaan cudurradaas ninka iyadoo haddii nin sayniska maanta wuxuu noo sheegayaa haddii nin uu qabo wax ka badan hal xaas ama wax ka badan hal lamaane oo dhammaantood ay daacad isku yihiin waxaa suurtagal ahayn oo marnaba dhacaynin in cudurrada faafa ee jinsiga ah ee laisku gudbiyo ee iyaga dhexdooda ku dhacaan sidaa darteed saynis ahaan iyo caafimaad ahaan halkaa ma jirto dhibaato haysata ninka guursanaya wax ka badan hal xaas balse waxaa jirta dhibaato asiibaysa haddii haweenaydu ay guursato wax ka badan hal nin su'aasha toddobaad ee ugu faafitaanka badan ama fahamka qaldan ee islaamka laga fahmay ee toddobaad ee ay ku fakarayaan dadkaan muslimiinta ahayn waa muxuu islaamku ugu cadaadinayaa haweenayda in uu madaxeeda daboolnaado muxuu islaamku ugu cadaadinayaa haweenayda inay xijaab xirnaato inta aanan ka doodin ka hor asbaabaha xijaabka bal aan taxliilino sidee bay ahayd xaaladda haweenayda xadaaradihii hore markaan akhrinayno taariikhda xadaaraddii baabiliyiinta waxaan ogaanaynaa inay la dhaqanka haweenka aad u xumeeyeen haddii ninku fal dil sameeyo xaaskiisa ayaa la ciqaabi jiray sidaas ayuu qaanuunku agtooda ahaa haddaad akhrisaan xadaaradda griigga oo ku caana inay tahay kuwa ugu waaweyn xadaaradaha isla waqtigaa waxay aaminsanaayeen haweenay khayaali ah magaceeda lagu yeero bandora taasoo sabab u ahayd bay dhaheen sharta bulshada ka dhex dhacda xadaaraddaasi griigga ee aadka weyn haweenku waxay u ahaayeen keliya shay lagu raaxaysto oo xumaantoo dhan lagu fuliyo markaan akhrinayno taariikhda roomaanka
حتى حضارة الرومانية هوين إذا شرفت إذا هوس أي سيسا إذا أقول لك أولا أنت يحمان توحي هايين لبشا يو آدو فافسا مركا نخرين أنه تاريخ ذا حضارة دي مساري ذا وحالك سوق هذا تشري الشر وحان اللوغو ييري تشري إنا تاي آلة دي شايدانك مركا نخرين أنه تاريخ ذا حضارة دي عربتا انتو سوود دقين قرآن كهور عربت وحي هايين بدن كود كوا آسا قبله هودا إيغو نونول مركا يدشان كدب إله بقى مهاد اسكالة أو مركا لمهاد اسكالة مركو قرآن كو سوود دقا كدب لغمدا سوحن حن ويجوك سدين بلسن ميلك لا أي كترين أو عالم كاميدا إسلام كا الله مهاد اسكالة درجده هوين إذا كر أيو قاضي محمد صلى الله عليه وسلم وحو أها السبب كي أقوينا إيه السبب إنه هوين إذا حقوق ذي ذهشو كدي مركو إسلام كسيه هوين إذا حقوق ذي ذه وحو إنو عدايي ودوين كأي صورة قلتهي إنه هوين إذا كو إلا شناتو حجابك هوين إذا أيا لغو واجبيه سيه يقو باقي أهاتو حالة دان أي حقوق ذي ذو إلا شنتهي أو أي سنقون نقونين وقت يدو هرأي لصورافي عادة أهان دادك وحي كهالليان حجابك هوين إذا بلس الله سبحانه وتعالى قرآنك كو وحو كهاللي حجابك ننك كدي من حجابك هوين إذا waxa lagu sheegay quraanka suuratu nur suurada 24aad aayada 30aad waxa ku dhahdaa nabi maxamed oo muuminiinta halaabaan aragyadooda hana xifdiyaan farjiyadooda marka ninku eegayo haweeneyda hadii maskaxdiisa fikrad xun ku soo dhaado oo aan xishood lahayn waxa waajib inuu aragiisa laabo arintaas waa waxa quraanku sheegayo mar mararka kamida waxa jira nin muslima wuxuu eegayay haweeney waqti dheer waxaan ku iri walaal maxaad arintan u sameeyneysa waa xaaran islaamku ma ogola wuxuu bay sheegay rasuulkeena maxamed sallallahu alayhi wa sallam uu sheegay fiirinta koobaad la isku cafiyo balse mid labaad ay xaaran tahay wuxuuna yiri anigu ma ba dhameysan ba fiirintaydi koobaad rasuulku arintaas wuxuu la jeeday waa markuu leeyahay fiirinta koobaad waa la isku cafiyo laakin mid labaad waa xaaran wuxuu la jeeday markaad fiirida haweeneyda adigoon u qasdin mar labaad ha fiirini eeta macnaheedu ma aha in adiga lagu fasaxay inaad iska fiiriso haweeneyda muddo dhan 10 daqiiqo kadibna aad dhahdo aniga fiirintaydi koowaad wali ma dhameysan aayada labaad ee xigta suuratu nur suurada 24aad aayada 31 waxaad ku dhahdaa haweenka muuminiinta ah ee xaq rumeyay halaaban indhahooda halkan si asaasiya waxaa jirta lix halbeeg oo xijaabku iska leeyahay laguna sheegay Qur'aanka iyo xadiiska waa waxa qusaya xarashada xijaabka kan ugu horeeyo waa dhirirka marka loo firsho ragga dhirirku waa laga soo bilaabo xudunta ilaa jilibka balse marka loo firsho haweenka jirkeedo idil waa waajib inay dabaasho qaybta kaliya ee la ogol yahay inay banaanaadaan waa wajiga iyo labada gacmood shanta halbeeg kale hartay waxay ka dhaxaysaa ninka iyo haweeneyda labadaba tan labaad waa dharkay xiranayaan waa waajib inay ahaadaan kuwa waasa waajib waxa inaysan noqonin kuwa ciriiri ah oo jirka tilmaamaya tan saddexaad waxa waajib dharku inuusan ahayn mid jirka ku dhagan oo marka xigta ay suurtagal tahay in qofka jirkiisa laga dhex arko kan afaraad waxa waajib dharku inuusan ahayn mid soo jiidasho leh oo marka dadka soo jiidanaya kan shanaad waxa waajib dharka haweeneydu inuusan shabihin dharka ragga kan lixaad waxa waajib in dharkeedu uusan shabihin dharka gaalada halbeegyadani si asaasiya waa halbeegyada lixda ah ee xijaabka waa waxa qusaya dhar xirashada laakiinse uma taagna xijaabkii kaamilka ahay oo idil xijaabka dhammaystirani ee jirka lagu asturayo sidoo kale wuxuu noqonayaa dhaqamadaada ficilada aad samaynayso akhlaaqdaada sidoo kale niyooyinka qofka marka laga soo tago xijaabka dharka ah waxaa la helayaa xijaabka labada indhood xijaabka qalbiga xijaabka caqliga xijaabka fikrada sidoo kale xijaabku wuxuu qusayaa qaabka aad u hadlayso qaabka aad u soconayso qaabka dadka ula dhaqmaydo midkaasi waa xijaabka dhammayska tiran alla wuxuu quraanka ku leeyahay suuratul ahsaab suuradda 33aad aayadda 19aad nebiyow ku dhahay haweenkaaga iyo gabdhahaada iyo haweenka mu'miniinta ku dada dushiina xijaabka ku dada dushiina jilbaabka taas ayaa ugu dhow in laydin aqoonsado oo aan laydin dhibin quraanku wuxuu leeyahay xijaabku haweeneyda wuxuu ka dhigay mid macruufa oo la yaqaano kaasoo ka ilaalinaya inay u banbaxdo in la ciriiriyo waxaan jeclaa inaan su'aal idin weydiiyo haddaan ka soo qaadno inay jiraan laba gabdhood oo walaalo ah oo haddana mataana ah aadna u quruxsan haddana quruxda ka siman oo soconaya waddada weyn ee Dubai oo keligood soconaya marshabiyeedka mid ka mid a labadooda waxay xiran tahay xijaabka islaamiga ah iyadoo jirkeedo idilna uu daboolan yahay marka laga reebo wejiga iyo labada calaacalood gabadha kale mataanta la ahna waxay xiran tahay dharka reer galbeedka waa mara yaroo cabaayadaho gaaban ama surwaal yaroo gaaban
labadooduna waxay soconayaan wadada weyn ee magaalada Dubai weliba marshabiyeedka labadooda oo kaliya wadada dhinaceeda kalena waxaa jooga nin qaab daran oo raba gabdhahaasi inuu fadhuuliyo wuxuuna rabaa midood inuu ciriiriyo oo dhibaateeyo aniga waxaan idin weydiinayaa su'aal gabadheebuu ciriirinayaa ma wuxuu ciriirinayaa oo fowdaynayaa gabadha xiran xijaabka islaamiga mise wuxuu fadhuulin doonaa oo dhibaateyn doonaa gabadha xiran xijaabka reer galbeedka gabadheebuu ciriirin doonaa gabadhe run ahaanti dabeecad ahaan wuxuu dooran doonaa gabadha xiran xijaabka reer galbeedka waa cabaayada gaaban ama surwaalka gaaban hadday ayadu dadka u yeeratay dadkuna way u jawaabayaan sidaba quraanku wuxuu u sheegayaa in xijaabka gabadha lagu waajibiyey si uu uga ilaaliyo in la fadhuuliyo intaa kadib haddii qof inuu istaago kufsashada gabar islaamka iyo shareecada islaamku waxay ku waajibinayaan cuquubada dhimashada dad badanoo muslimiin ahayn waxay dhihi doonaan ciqaabta dhimashada oo maqarniga 20-aad islaamku waa diin isdhexyaac waa shareeco aan naxariis lahayn balse markaan weydiiyo su'aashan soo socota aniga su'aashan waxaan weydiiyey kumanaan qof oo aan muslimiin ahayn waxaan ku iri ka soo qaada arrintaas inuuba xaaraantinimeeyo allah haddii qof un ou kufsado hooyada ama walaasha adigana aad ka mid ahaan lahayd dadka maxkamadaha joogay waxa kuma oo qofkii kufsada hooyada hortaada lasoo taago maxay tahay ciqaabka aad ku waajibin lahayd korkiisa rumaysta dhammaantood waxay dhaheen boqolkiiba boqol waxaan ku ciqaabi lahayn dhimasho qaarkoodna waxay dhaheen waan cadaabi lahayn ilaa ay ka dhintaan haddii qof un ou kufsado hooyada ama xaaskaaga ama walaasha waxaad ku xukumi lahayd dhimasho haddii qof un u haddana kufsa lahay hooyo ama walaal qof kale waxaad ku sheegaysaa ciqaabta dhimashada inay tahay ciqaab aad u xun oo ay shareecada islaamku fulisay waa maxay laba wejilinimadaas maxaa dhacay ma ogtihiin maraykanka u s a waa dowladda ugu badan ee maanta caalamka uga horumarsan ma ogtahay inay tahay dowlad dhexdooda ka dhacaan tirada ugu badan ee kufsiga caalamka waddanka ugu badan ee uu kufsi ka dhaco caalamka waa maraykanka tirakoobka ee soo saartay f b i sanadkii 1990kii maalin kasta waxaa dhaca bay dhaheen 1756 xaalad oo kufsi ah nisbada tirakoobyadii ay soo saartay wasaaradda cadaaladda sanadkii 1996 waxay sheegtay maalin kasta inay dhacaan 2713 xaalad oo 1996kii tiradu waxay ahayd 1796 haddana tiradu waxay noqotay 2713 laga yaabaa dadka maraykanka dhiirashadooda ayaa badatay sana gudahood ayay noqdeen dad aad u dhiiray aad xisaabidaan 32 ilbiriqsi oo kasta maraykanka gudihiisa waxaa ka dhaca kufsi sidaad ogtihiinba halkan annaga hadda waxaan joognaa muddo hal saac iyo bar ah horaanba waxaa dhacay wax ku dhow 100 xaalad oo kufsi maraykanka gudihiisa intaan halkan joognay aniga waxaan idin weydiinayaa su'aal haddii la tadbiiqin lahay shareecada islaamka oo ninkii haweenay eega lagu waajibin lahaa inuu araggiisa laabo haweenaydana lagu waajibayo inay xirato dhar is-asturad iyo xushmad ku dheehan tahay jirkeedo idinna uu daboolnaado laga reebo wejiga iyo labada calaacalo markaa kadibna shaqsi kasta oo kufsada haweenay lagu ciqaabi lahay dhimasho aniga su'aal ayaan idin weydiinayaa nisbada kufsiga ee ka dhacda maraykanka ma kor bay u kici lahayd ma meeshaday joogi lahayd mase hoosay u dhici lahayd hoos bay u dhici lahayd waa qaanuun camali ah qofkii dabaqa shareecada islaamka natiijada wuu heli doonaa waa midaasi sababta dowladda ugu yar ee caalamka maanta kufsi uu ka dhaco waa dowladda sacuudi carabiya qofkii shareecada islaamka dabaqa natiijada wuu heli doonaa bulshooyinka reer galbeedka waxay sheegtaan inay kor u qaadayaan sharafta haweenayda markay ka sheekeynayaan xorriyadda haweenayda waxaasi waa lagu qanciyaa oo keliya si looga faa'iidaysto jirkeeda ruuxdeeda loo fasahaadiyo sharafteedana hoos loogu rido bulshooyinka reer galbeedka waxay sheeganayaan inay kor u qaadayaan sharafta haweenka xaqiiqatanna hoos bay u dhigayaan sharafteeda waxayna ka yeelayaan mid saaxiib la ah oo ay jecel yihiin waxayna ka dhigeen aalad ku jirta kuwa raadiya raaxaysiga oo weliba ku caanbaxay xumaanta waxayna ku hoos qarsoon tahay gadaasha shaashad lagu midabeeyey fanka iyo dhaqanka magaca fanka iyo dhaqanka reer galbeedku waxay ku iibiyaan gabdhahooda waxay kale ku iibiyaan hooyooyinkooda sidaad ogtihiinba arrimaha aadka iskaga faafay ogeysiisyada badankood waxaad ku arkaysaa haweenay waxaad ku arkaysaa ogeysiisyada mootooyinka meeqa haweenka ka mida ayaa kaxeeya mootooyinka sida oo ay tahayna haweenayda waxaad ku dhex arkaysaa meelaha ogeysiisyada mootooyinka waxaad ku arkaysaa ogeysiisyada gaariyada waxaa la ii sheegay ogeysiis aad u sarreeya oo ku saabsanaa shirkadda b m w ma garanaysaan shirkadda b m w waa shirkad sameeda gaariyada dhallinyaradu aaday u jecel yihiin maxaa yeelay gaariyada ee soo saarto aad ayay u wanaagsan yihiin speedkooduna aad ayuu u wacan yahay midkood wuxuu ii sheegay mid ka mid a ogeysiisyada b m w inaad arkayso haweenay hortaagan gaariga hortiisa waxayna xirantahay dharka bikaniga loo yaqaano waa dharka dabaasha ogeysiiskana waxaa ku qoran tijaabi hogaaminteeda hadda kuma ma gaariga mase gabadha haddaba ma
magaca xurriyadda haweeneyda waxay ku iibsanayaan gabdhahooda waxay ku iibsanayaan hooyoyinkooda balse anaga waan jecelnahay gabdhaheena waan jecelnahay hooyoyinkeena waan jecelnahay xaasaskeena haddii xijaabku haweeneyda ku yahay cadaadis balse uu ilaalinayo anagu waan jecelnahay cadaadiskaas waan jecelnahay cadaadiskaas waan jecelnahay ilaalintaas haddii xurriyaddiinu ay tahay magacan xurriyadda haweeneyda taasoo ka dhigan in la iibsado jirka gabadha la iibsado nafteeda annagu waxaan aad ugu faraxsannahay diinteenna islaamku wuxuu ku waajibiyey xijaabka haweeneyda si uu u ilaaliyo sharafteedana kor maantana waxaan arkaynaa waxyaabaha ka dhexdhacaya bulshooyinka reer galbeedka inay yihiin xadaarooyinka hore waxyaaba dhici jiray sida griiga roomaanka magaca xurriyad u raadinta haweeneyda sida fanka xadaaradda moodalka sida faashiyoonka waa dhammaan waxaad arkaysaan oo maxay samaynayaan waxay u noqonayaan casriyadii hore.